dadweynaha reer burco rag iyo dumarba dhallinyaro dhinac kastaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee milgaha iyo mugaba leh ay u soo dhoweeyeen madaxweynihii qaranka iyo waftigiisa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaanu koobsannay ama aanu noqonnay gobolkii ugu horreeyey ee madaxweynaha intuu sii dhoweeyey subaxii galbiya haddana galabtii soo galbiya waxaanu 12 saacadood in ka yar ayaanu galay laba soo dhoweymood sii dhoweyn iyo soo dhoweyn waana arkaysaan dadkaygu may daalin sidii subaxay u sii dhoweyeen bay haddana galabnimadii maanta u soo dhoweeyeen dadka burco aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ciidamada qaranka oo ay tahay maalintoodii sanad guradoodii 2020-aad aad iyo aad meel kastay joogaan kuwa jiita hore iyo kuwa kaleba aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan u mahadnaqayaa dhammaan qaranka soomaalilan madaxdiisa heer kastaba hal ahaato ugu horreeyay madaxweyneheenna jamhuuriyadda soomaaliland axmed maxamuud siiraanyo media bahda midiyahana oo si wanaagsan noola shaqaysay ilaa sakan iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismi illaahi raxmaan raxiim wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah waxaan ugu horraan halkan mahadnaq aan la koobi karin anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland aan u soo gudbinayaa dhammaanba bulshada iyo shacabka xalaasha ah qiimaha leh reer togdheer sida uu guddoomiye sheegay maxamed aadan ibraahim qabo guddoomiyaha gobolku burco waa meesha keliya ee muddo 12 saacadooda waftigii madaxweynaha saaka sii dhoweeyey galabnimadana soo dhoweeyey madaxweynuhu wuxuu ku jiraa howlihiisii qaranka iyo inuu maanta ka qayb galo munaasibadii 2020 guuradii ciidanka qaranka soomaaliland markii la aasaasay taasoo ka dhacday oog oo xaflad aad u qurux badan ahayd halkana si aad iyo aad u qurux badan baa naloogu soo dhoweeyey waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ciidamada geesiyada ee jamhuuriyadda soomaaliland ee had iyo habeenba heeganka ugu jira difaaca dalka hooyo way mudan yihiin in la booqdo in la xurmeeyo in wax loo qabto sababtoo ah waa kuwa iyaga la-aantood aan u horumar jireen aanay nabadi jirteen guryaheennana aynaan ku seexanneen marka hambali ayaan halkan uga dirayaa madaxweynuhuna maanta wuu soo hambalyeeyey guud ahaanba waayaha iyo wacyiga jira iyo guud ahaanba duruufahoodana wuu u kuurgalay darajooyin buu bixiyey madaxweynuhu oo ciidamada qaranka qaar ka mid a darajooyin buu siiyey sidaad warbaahintaba ka arki doontaan darajooyinkaasi waa bilow guud ahaanba ciddii mutaysatay ciidamada qaranka soomaaliland darajooyinkaasi waa qaar soconaya intaa kabacdi madaxweynuhu wuxuu ku hakaday caynaba oo aanu soo marnay iminkana waxaanu kusoo hoyanay magaalada burco oo si qiimo leh naloogu soo dhoweeyey rag dumar dhallinyaro haween aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa waxaana sharafta iyo karaamada aadna karaamayseen eed madaxweynihiinii soo dhoweyseen aad iyo aad baad ugu mahadsanyihiin gaar ahaan bare saabka oo si gobonnimo le uga shaqeeyeyna iyo tiimkiisuna aad bay u mahadsanyihiin